dad ku soo rogmaday xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kadib markii roob xoog leh ay ka deeyeen kuwa oo sababay in biyo xireenka magaalada uu kararada jabsado. Maamulka qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka Dhuusamareeb ayaa si weyn ula tacaalaya sidii ay isaga moosi lahaayeen dadad xoog leh oo ku soo rogmaday xaafadaha magaalada. Roobkii lixaad ka lahaa halkaa ka da'ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sababay in kararada uu jabsado biyo xireenka ee dowladda militariga ka sameysay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaas oo aan wax dayactir ahilin muddo dheer. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa uga mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadata howlaha lagu moosayo biyaha, waxauna bulshada ku booriyay inay gacan buuxda ka geystaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللي بنا ذكرنا كإذا ما ذكرنا كسيدة بهذا الصحافة ده بشدة قريبة هذه كل دول دمنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنكو صورنا بيحركي وينائي كويا لي دولات كعاصمة أبو سمراب وحن كورها لنا بيحركا ساكا أروريه إنه فرمي أو صاق قصدي فتهات أو بالعربي سيدي الله سوى قرمدي أي هذا ولي اللي بسوا بيه هاي أو مغربي أن تشوغنو سلام ياشي بيحركا لغا سمينا يو مركو هرا وحن رمناسي بالارينا وقوم هاد علينو cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahay sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn sida ciidamada qalabka sida bulshada qaybaheeda kala duwan ganacsatada waad u jeedaan waxaa ka shaqeynaya baallo badan ayaa ka shaqeynaya dad badan ayaa soo baxo jawaano keenay ciidankii ayaa waxaa weeyaan jawaanadii ciidii ku shubaya oo qaadaya dusha saaraya waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta hadday hay'adaha tahay hadday tahay madaxda qaranka cid kasta waxaan leenahay meeshan waa caasimadii maamul goboleedka Galmudug awal hore ayay burbursaneed biyuhu hadday kusii socdaanna way sii burbureysaa gacan ha nagula siiyo runtii maadaama 1984-83 la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan ma helin dayactir dhammaystiran maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran hadba meel ayuu ka fakanayaa hadba meel shay gaaban ay biyuhu ka goosanayaan wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero ka af laga dayactiro waxyaalo badan oo waxa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkayaa waxaa ka mid ah markii roobku soo bataan biyihii magaalada meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan qof walba gurigiisa hortiisa ayuu wuxuu sameeyey inuu carakaawo ku shubo inuu dhagax ku shubo taa diyaa la yiraahdo ummadda waa ka wacyi gelinaa waxaan u sheegaynaa meel kasta oo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummadda loo fariisto in biyuhu ku fariistaan ma ka aqbali doono biyo xirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran in meel kasta oo inay jilicsantaha loo arko wax laga qabto waxaad ogtihiin bulshadu hadday iskaalmaysato wax badan bay qaban kartaa si ayagana wax lagu sii qabto bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xoog iyo xoolaba isku darsadaan laga bilaabo biri ugu soo horreeya haddii alla yidhaahdo inay naftooda siday habeenkii nabad ugu seexan lahaayeen biyuhu waxay ka mid yihiin colkay ka mid yihiin guriga haddii biyuhu kugu soo galaan sidii iyadoo col kuu soo gala oo kale iyadooga baxaysaa say marka nabadgelyo taama ugu seexan lahaayeen dhanka amniga way haystaan inay u soo baxaan annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan hogaamino runtii inta fadhi kudirada la fariisto ama facebookyada la galo in la yidhaahdo meesha waxaa weeyaan waxqabad ma jiro waxaa ka fiican inaan wax wada qabsanno ilmaheenna iyo ayatiinkeenna iyo aqalladeenna iyo dhammaan inaan xifdino waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda sidoo kale oo iyaguna kaalin weyn ka qaato gacmahooda iyo garbahooda intaba nagula shaqeynayay waa mahadsantahay geesa kale wararka aan ka helayno degmada Mahadaay ayaa waxay sheegayaan in dadku ku soo rogmaday xaafadaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelada dhexe kadib roob xoog leh oo ka da'ay gobolka waxaa la arkayay guryaha ku yaala xaafadaha degmada oo biyo fadhiyaan taasi oo sababtay in qoysas badan ay ka barakacaan halkaas qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay codsadeen in loo soo gurmado Mahadaay ku nool horta biyahan waa kuwaano hadda 17 bir camalan wax bannaanka jira iyo wax gudaha guriga goobaya aana dadka caruurta waa laga garbiyey waa la soo garbaa gurigana lagama tegi karo lamana joogi karo xol iyo biyo waa laga dayrshaahe xol ilaah nooga kaalmiye laakiin biyaana haysta waxay raxamahayoon lahayna waxba meel sidii loogaga tegayo wada baabe marka waxaan codsahaynaa inaan uun kaalmo ka helno dowladda
ايوه حدد وينها وكالمي هاينا وقدعينا وحن نوغا قرشيسا ورعاشك ايا الراشينك قراماتك ان هلينا ايا مامولك ايا دمان وحن هلينا قوساس لباتيسا وان اقايبنا وحن هينا بيراتي مدنا مجرات سببتو الشعب كاينا انا نقربها كوقاتنا وحو البو نوقضا كرنا انا نوقضنا نتاقنا انا بيا كحرنا هويا والبو نوقضا كود على انا نكبحنا نتاقنا انا كايا مامولكينا قربها ايسيسما dina akale gudoomiyaha degmada Mahadaay Ahmed Hussein ayaa ganacsatada iyo dadka kale ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan dadka daadadka ay saameeyeen soo noqdaa leeyahay een waxa yimid dad shalayto roob ka daay meeshan 9 saac uu bilowday xalay 3 saac uu dhimay oo qayoosada umada ka qaaday een cirka saas uu marta ugu daay habeen hore sidaas ugu daay habeen hore ugu soo fakaday hadana awoodan aan dul saarno adiga shacabiga oo dhamaa isugu tagay marka waxaad moodaa maalin walba maalinta ka dambeysa in culays ku soo kordhay dadku waxay u baahan yihiin in la samato bixiyo waxay u baahan yihiin dhibaatadan sanadkan meeshan ka dhacday waxay u baahan yihiin muddo sanad xitaa ma soo kaban karaan waxay rabaa in beeraha loo abuuro in hadheer dawladda la soo gaaro raashin la soo gaaro hooy ay ku hoydaan oo tendooyin iyo sanseeriyal kana cad u cunayso in la soo gaaro waa laga marmaan een marka waxa leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya een dalka iyada masuulka ah waxa la rabaa inay meeshan ay timaado cagaheeda ku timaado hadii masiibo qaran timaado degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo waxay ka galaan malaha maalmi ugu dambeeyay ayaa gobolada dalka Soomaaliya qaar kood waxa ka daayay roobab kuwaasi oo dadad wataydo dhinaca kalena gobolka Hiiraan oo gabi ahaanba ku fatahay wabiga Shabeelle